خطورة الشائعات وتزييف الوعي حلست كتركتانك إيوه بابنت وعيك مهد وحا الله عالم كودان ربي وآه كاسو كتاب كيس كريم كاكويري يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما كو حقر ميو كدور الله هذا التواصل كو حضله ha idin wanaajiyo camalkiinna hana idin dhaafo dembigiine ruuxii adeeca alleh iyo rasuulkiisa <muchos> wuxuu u liibaanay dhab ahaan liibaan weyn waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alleh keligiisa mooye mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa in sayidkeena iyo nabigeena uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa ilaahayou naxariis <muchos> iyo nabadgelyo nabigeenna korkiisa yeel isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abaalmarinta intaas kadib loolanka u dhexeeya xaqa iyo baadilka waa loolan soo jiray inta ay dadka soo jireen wuuna jiri doonaa inta ilaahay ka dhexlayo dhulka iyo waxa saaran waxa ugu muhiimsan dadka baadilka wato oo ay kula dagaalamaan dadka xaqa wato waa abuurista كتير كتانكا إيو كدحفا فينتا دات كدحظوظا دا. وحان شكي كجرين كالمدة إني تهي أمانو يو مسؤوليات وين ها, ها تو مدة لأخرسته أما مدة لدقيستو أما مدة لداوظو كتر كتانكا و إريو كدحفا فو داتكا أو سو أو بيو قفك قلبك كجرن ama hay-ad ama urur oo ka mid ah sharwadayaasha oo u shaqeeya si qarsoodi ah markaas dadka ayaa sii faafinaya iyagoon hubsanin marka dadka caqligooda iyo naftooda ayaa dhib kala kulmaya waxay faafinayaan fikradaha wax duumiya iyo caqiidooyinka hallaysan bulshada waxay galaysaa walwal iyo shaki amnigana waa ka tegayaa kalsoonida dadka dhexdoodana way yaraanaysaa waxaad arkaysaa ummad xal ah qaarkooda qaarka kale shaki gelinaya oo iskhiyaanaya sidaas awgeed wuxuu yidhi nebiga naxariis iyo nabadgelyo kurkiisa ahaatee kafaa bilmar i kadiban أن يحدث بكل ما سمع قفك وحا بين إنو شاغو وحكستو أو مقلو هدي أي تهي كشاكينتا وحوالبا وقفك مقلايو مقليو نوع بينتا أو قفك لغو عقابيو عقاب, عقاب درن آخرو محات اماليني سا قفك شاجيو وح أوسن أركن أما أوسن مقلن إسلامك موقف أذك أيو كقاتي كتركو تنكا يو إيوه دت وحو وحو هو إنو يهي رقنكا اخلاق ذا وناكسن يو إيوه قيمت في عن شريعة ذا اسلام اي لاتمت وامركو إسلامكا اسلام امري دت كإلاليان إني كإلاليان عربكا وحكستو او قس كو وحو امري اني رونشاغان شاگان عرب إلى الاليان اني هوبسادان وحكستو مقل كودا سو سيديسان اوغو نقنين سبب فافينتا فدنوينك ايو هلينتا بولشادا ايو فول حمينتا شرفتا وحو يري الله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين كو حق رميو كدورسدا الله نقضنا كو لجرة رلوياشة وحويري الله ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد كما هدلو أراه هدي دعذنا وحا رقيب يعتيد أقري. وحويري الله سبحانه ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا هنا راراع وحاذا علم أولهين إلا مقلك يؤرق يقلب جبا وليس ليس وحى وحا كسوغان حديث كمعاد بن جبل الى هرالي هكا نقضي مركو النبيجة وعديه واجباتك اسلامك يو البابذا خيرك وحو كيري وإن شئت انباتك براس الامر وعموده وذروه سنامه الى اخر الحديث. حتى ربطه وحن كوشيغيا يا الرنك مذيحي يو تيركي يو ميشي wuxuu yidhi mucaad waa yahay rasuulkii allow wuxuu yidhi arrinka madaxiisa waa islaamka tirkiisana waa salaada meeshiisa sarana waa jihaadka dar alleh haddaad rabto waxaan ku sheegaa arrinkaas oo dhan waxa lagu hanan karo wuxuu yidhi wuxuu yahay rasuulkii allow wuxuu yidhi fartiisa ayuu afkiisa aadiyey wuxuu yidhi waxaan ku idhi rasuulkii allow ma waxaan dhahayno miyaa lanagu qabsadaa wuxuu yidhi hooyadaa ha ku weyse miyuu dadka sankooda ugu tuurayaa jahannemo waxaan ahayn carabkooda wuxuu u keeno mooyee faafinta ku tirikuteanka waa dhaqanka munaafiqiinta si ay ugu gaaraan danahooda iyo ujeedooyinkooda khalkhalinta ammaanka iyo beegsashada midnimada dalka iyo iyo daciifinta koobcidda

يو نوينكا. كواسو أكاينيا بولشذا قصدرا وحيري يري لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. هدينا كجوجين منافقين تو يوكوى قلبك كبوكا يوكوى جلجلي بانت كفاف مدينة وانو كوكو ديري درسيان وح يرمويه. qutirikuteenka waa qaab ka mid ah qaababka dagaalka oo nebiga xataa aan ka badbaadin mushrikiinta waxay kula dagaalameen nebiga kutirikuteen si ay u halleeyaan dacwadiisa iyo sumcaddiisa waxay dadka ku dhex faafiyeen been oo ah inuu yahay sexroole wuxuu yidhi alleh wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadab waxayna dheheen gaaladii kani waa sixrow benala si masabidaad ah waxay u sheegteen inuu yahay gabyaa oo waalan wuxuu yidhi alleh wa yaquuluuna aynaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun oo dhaha ma waxaan uga tegaynaa ilaahyaedanada gabayaa waalan مر وحي إنه انو يهي كتاب قابلو ألا أيابنت بين توذي دودة كجوابي اصوله انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليل ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليل ما تذكرون تنزيل من رب العالمين قرآنكو وهذا الكي اللا ووسو ديبي رسول شرف له هذا جبيانه معها وحير ايات رومين ايسان حق هذا الوحشيغنه ma aha wax yar ayaad waantoomeysaan qur-aanku wuxuu ka soo degay allaha caalamka maalinta uxud mushrikiinta waxay faafiyeen in nebiga la dilay iyadoo ayka tahay inay muslimiinta kala geeyaan awooddoodana daciifiyaan muslimiinta ayaa isku yaacay wayna niyad jabeen qaarkoodii ayaa cararay qaarna hubka ayay tuureen qaarna nebiga ayay garab istaageen maalinta حمراء الأسد مشركين تا وحي فافيين إن قريش عيدا بذن أي ودياريسي ويرد مدينة يو لدقالنك نبيه يو أصحاب تيسا لكن مسلمين دين توذا أي كو سقنادين كو تركتينك كما كمترين إلهي كو أماني الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم اي احكو اي كره هان داتكو كلمي كل مي كعب او أسي هذه رومين او اي نهان كافيهان isagaana u fiican wakiil oo la noqday nimco alleh iyo fadli oyna taaban xumaan raacayna raalli ahaanshaha alleh ilaahayna waa fadli weyn lahaade maalinta xunayn marka la faafiyey in nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee la dilay nebiga wuxuu ka hortegay kutirikuteagankan asoo leh ana anabiyu laa kadib أنا ابن عبد المطلب أني جاء نبي جاء أه بيننا ما إنا أه إن عبد المطلب كو على إنت إيو إن لفافيو فيو كو جيرتا كما غرسونا تاس أو أه بنيس الشادة يو إيو يو إيو قلالاساها وحا إنوغ سوغن ديلك خليفها رشيد عثمان بن عفان ilaahay raali haka noqdee daliilka ugu fiican mujrimiinta way go'doomiyeen kutirkuteen dartii uu faafiyey cabdulaahi bin saba oo yahuudi ahaa bal waxay u diideen inuu cabbo biyo isagoona ah qofkii ceelka ruuma hantidiisa ku iibiyey waxaa laga wariyey naa'ila xaaska cosmaan waxay tiri maalinta la dilay cusmaan wuu soomanaa marka afurka la gaaray wuxuu weyddiistay biyo macaan maysan siinin wuu hurday mana afurin marka la gaaray hiraabtii waxaan u tagay dumar aan deris nahay biyo macaan ayaan weydiiyey waxay i siiyeen jelmad biyo waan u imid waan dhaqaajiyey wuu soo toosay waxaan iri waa biyo macaan madaxiisa ayuu kor u qaaday wuxuu eegay fajarka wuxuu yidhi aniga waan soomay rasuulka alleh ayaa iga soo fiiriyey saqafkan asoo biyo macaan wado wuxuu yidhi cab cusmaanow waan cabbay ilaa aan ka dhergo kadib wuxuu yidhi ku darso waan cabbay ilaa aan ka dhergo kadib wuxuu yidhi dadka way kugu soo badanayaan haddaad la dagaalanto waad ka guulaysanaysaa haddii aad iska dhaafto agteena ayaad ku afuraysaa maalintaas ayay u soo galeen wayna dileen waqtigeena xaadirka ah wax badan ayaa isbedelay shaqadan waxay yeelatay qaabab kala duwan iyo siyaabo kala nooc ah taasna waxaa ugu wacan horumarka weyn ee caalamka oo degdega ah xagga isla xiriirka iyo teknolojiyada kutur kutaanka ayaa noqday mid dhaqsi ku faafo oo saameyn weyn leh bal wuxuu noqday qaab ka mid ah qaababka dagaalka dagaalka kuma eka hal dhinac dagaalka mid militari ma aha ama sirdoon keliya marka loo eego qaabkii hore qaababkiisa way hormareen xagga adeegsiga hubka kuturkuteanka iyo habaabinta wacyiga kaasoo noqday mid la barto oo laysku tababaro xagga jihooyinka shakiga leh waxaa la shaqo gelinayaa guutooyin elektroniga ah iyadoo la adeegsanayo o o cunu qabateyn xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo isku dayidda ugu dambeysay kicinta dadweynaha iyo in lagu diro madaxdooda iyo in la xumeeyo madaxda waddaniyiinta iyo shaki in la geliyo waxqabadkooda oo dhan iyo in la yareeyo arrinkooda iyo isbahaysiga kooxaha argakixisada iyo in laysku dayo dhexgelidda mu asasooyinka iyo in la kiciyo arrimo keenaya kala teg oo ku salaysan hab la darsay oo aan weli dhicin iyadoo arrinka si fiican loo daraaseeyey qaar baraha bulshadana la shaqogeliyey bal in badan iyaga ka mid ah iyo in lagu soo gabbado baahida hadda jirto oo dadka qaarkii aan ku sabri karin iyo in la ysku dayo jabinta rabitaanka dadweynaha iyo in laga shaqeeyo jabinta haybada madaxda iyo in la shaki geliyo culimmada iyo mufakiriinta iyo musaqafiinta oo wadaniyiinta ah iyo in la taageero cadowgooda iyo in loo diro goodi mar si qarsoon marna si cad kuwa haysta mabda'ooda da, da oo an, uh, daacadka uh, u, u ah dalkooda in lagu goodiyo muujinta meesha uu marayo qofkaan iyaga la soconin oo aan ku biirin qorshaha xun oo aan u hoggaansamin aanna u rukuucin oo dadka ka dambeeyana aan u rukuuc siinin ubaahan tahay caqiido iimaan iyo wadaninimo adag iyo kalsooni alleh aan xad lahayn maxaa yeelay dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay fududeystaan inay dadka la wadaagaan wararka qaarkooda ama tira koobyada ama sheekooyinka iyagoon hubsanin ama aan ogaanin meesha la keenay wuxuu ka mid noqonayaa qof faafinaya fidno emise erey oo been ah aan sal lahayn uu addoonka dhahayo ama uu qorayo ama uu dadka la wadaagayo oo gaaraya meel kasta sabab waxay ugu noqonaysaa kuwaas cadaabkiisa مالنتا قيامة وحو ليه هي نبي جينا نحريس يقول نبي هاتيه إن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا إلى آخر الحديث الدون كوحو كهد كو إري أو كامدة راليغا الله أصون كور هينين إلى هنا درجوين كأيو أوكور لنايا الدون كوحو كهد كو إري kamid ah carada ilaahay asoon ka war haynin naarta jahannama ayuu ugu dhacayaa saxiixuulbukhaari waxaan oranayaa orahdayda oo tan ah ilaahay ayaan dembi dhaaf u weydiinayaa nafteyda iyo idinka mahad waxa iskaleh allaha caalamka oo dhan rabbigo ah waxaan qirayaa in ilaah kala jirin alleh keligiisa mooye mana laha qof wax la wadaago waxaan qirayaa in sayidkeena iyo nabigeena محمد ويهي الدون كيسة يو رسول كيسة إله يو نحريس يو نبي جنكر كيسة يال إسقى يوهي كيسة يو أصحاب تيسة وناك كراعي إلى مالنتا أبال مرينتا ولا لها إسلام كأهو إسلام كوحو ودجيهي منهج حكمة له سيدي لوغا إلى لها بلشدة كتر كتنك وحا أغو مهمسن إن لو باهن يهي وبسشدة إنتان لغو فافنين وحيري الله يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين كو حق ميو هدو إذين لا إمادو فاسق ور أبصادا سي أيضا دتك أو لبن أو غانشو لاان مركاسنا أتك شليضان وحد فاشين يري رسولك التأني من الله والعجلة من الشيطان deganaanta waa xagga alleh degdegana waa xagga shaytaanka wuxuu yidhi rasuulka ad tu'ada fi kulli shay ilaa fii camal aaakhira xasiloonida meel kaste ayay ku jirtaa camalka aakhira mooyehe inaan lagu celcelinin kuter kutaanka si kaste ha noqdo mid la akhrisanayo ama mid la dhegaysanayo ama mid la daawanayo maxaa yeelay ku celcelinta waa كا قيب جل لغا قيب جليو فا فينتا <applause> كتركتانكا وحونا كفا عرب كو الينيو يو ديغو مقليو يو نف قادة نيسو أو رومينيسو نيسو وحويري الله إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم مركات كلا كل ميسان قذفك عربكينا أو آتكو نهيسان أفكينا وحيدا أوجين أو أنا ملايسان وحفظت إستجو على أكتسا كوين وحليها هي رسولك من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره إلى آخر الحديث قفك رميسا إلهي يوم آخرة بن لبن درس كيسة قفك رميسا إلهي آخرة مرتديسا هكرا إن لو باهن يهي بلشاد إن أو هل دل كرد ماركا مركة لامقلو كتر إن مالو وناكسن للا إن إنان لغو دك دج تهون وحو يري الله لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفه مبين ما حيثا مقشين حالك قذفك أين أغو ملين مؤمنين تا ragga iyo haweenka naftooda khayr oyna u dhihinkaasi waa been abuur cad muslimka waxaa la faray inuu malada fiicneeyo inuu wanaag ku xambaaro waxa ka soo fulaya dadka kale waayo malada xun waa jirro daran oo nolosha qasaysa oo ku faafinaysa dooda dadka dhexdooda nebiga wuu nooga digey الرنكاس مركويري إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث إلى آخر الحديث إسك جيرا ملذا ملذا وورك أغو بأنت بظن ها باربارنا هنا جاجوسنا هنا إس حستنا هنا إس جيذننا دبذا هنا إس نعنا نقضى الدومها إلهي أو ولا لؤه إن لا كالميستو دتك خبرة يو تخصصك أوله عدين حقيقة إن أن لجو دك دجين حكومك وحجري الله مركو صفة منافقين تا عديني وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أول الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم إلى آخر الآية مركو ويمادو أمر نبت ah ama cabsi way faafiyaan hadday u celiyaan xagga rasuulka ama kuwa cilmiga leh oo ka mid ah waxaa ogaan lahaa kuwa la soo baxa dhabta oo ka mid ah hadduusan jirin fadliga ilaahay korkiinna ah iyo naxariistiis waad raaci lahadeen shaydaan wax yar mooye taasoo laga wado inay gaadayeen ammaanka iyo xasiloonida bulshada madiina markay maqlaan wararka la xiriira amniga muslimiinta iyo cabsidooda way faafiyaan ama waxay u muujiyaan iyagoo ula jeedo faafinta argagax iyo walwal iyo qhalalaaso qof kastoo mu'min ah ha kaco oo diintiisa kiiro u haya oo dalkiisa daacad u ah سيدو وغا هرتقي لها كتركو تنكاس ونا لها وحو رسولك من رد أن عرض أخيه رد الله عن وجهه النار يوم القيامة أفك ولا الكيسة شرف دفاعه إلهي وجهه سنارة أيو كريبا يا مالنت قيامة أن أغانو كلمة وأمانو الله هرتيسة أيا لغوي دينيا مالنت قيامه dhammaanteena waa inaan ogaanaa in cadowgeena ay ka dhigteen waddo dagaalka jiilka afaraad iyo jiilka shanaad iyo dagaalada kutarkuteenka iyo foolxumaynta waxqabadka iyo dadka wadaniga iyo inay waxyeeleeyaan wax kastoo waddani ah inay fashiliyaan dowladaheena ama ay ridaan ama ay burburiyaan siday danahooda u xaqiijiyaan waxaa lanaga rabaa inaan ogaano inaan ku jirno dagaal adag oo laynoo maleegayo kutarkutaanka waa shidaalkiisa waxaa waajibnagu ah inaan hubsano si aanan ugu dhicin dhagarta cadowgeena waxaa waajib ah inaan ku kalsoonaano nafteena iyo madaxdeena iyo ciidankeena iyo nabadsugiddeena inaanan maqlin kuwa dalka cadowga ku ah iyo kuwa ka shaqeeya inay dhib na gaarsiiyaan ama dareenkeena ama ka fikiraya inay nagu ridaan niyadjab iyo quusasho taas waxay inaga rabtaa barbaarteena iyo bulshadeenna inaan kaga ilaalino fahanka waaqaca inay ogaadaan waxana hortaagan intuu la egyahay وين اسكو ديان كقيب غاذا شدا الهيو اخلاق دينا هجاجي دل نو الالي وحي ادعي شهي اوترالي كتهينا نوافجي دل كاسلان كنا كالالي وحكستوحن